بسم الله الرحمن الرحيم داود يالكسو دوادة وروحي دالك يدي بدا ينغسو غاري او يدين كغي مانا يا استوديا ها كالسان تي في اي مغالا دا نيروبي وركنا وحا سو جيدين يا نيغو اه اويس محمد نور اويس فودي داود يالكو دبدا وركنا وحا كميدا إذن كدولد فدرالك سوماليا ايا هولغل كسمي يا مغالا دا مغدشو كديب امركي كسو بحاي تليها إذن كبوليس كسوماليات madaxweynaha maamulka galmudug oo sheegay in al-shabaab ay ka saarayaan deegaanada ay ku sugan yihiin ee galmudug faafayn ayaa ka soo bixaysa qarax ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gado banaanbax roob doona oo ay ka qayb galeen dadweyne aad u fara badan ayaa laga sameeyay magaalada Kismaayo taliska naba sugida ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka hadlay howlgal lagu burburiyay shabakad ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab shil gaari oo soobay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaan ka tirsan maamul goboleedka Puntland daawadayaal qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah hoggaamiyaha afgambiga dalka Suudaan General Cabdi Fattah Burhani ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu xukunka ku wareejiyo hoggaan rayid ah daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawad doontaan warka Kalsan TV hase yeeshee ku soo dhawaada qadaradeega bulshada ogaysiis waxaa la idin ogaysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay wuxuuna diyaar idin kula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyay tayo leh ribana aanan saarnayn wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado hadda qaado ku soo dhawaada dukaanka Doctors Fornita ogaysiis muhiim ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool Cayn iyo Sanaag waxaa loo ogeysiinayaa in Dr. Cali Muuwaas uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garoowe ummada Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan matan Soomaaliland Sool iyo Sanaag iyo Cayn Ethiopia Galmudug iyo Hirshabeelle waxaan rabaa inaan u sheego aan ogeysiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garoowe qof allaala qofkii daneynaya waxaan leenahay ku soo dhawaada magaalada Garoowe wax un baan kala gaari doonaa haddii aan leedmo qof allaala qofkii daneynaya ee ku sugan goboladaas oo dhan waxaan leeyahay ku soo dhawaada isbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garoowe isbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Flambis wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha qurquro dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefannada iyo adreeska shaashadda idin kaga muuqda banaanbax roob doona oo ay ka qayb galeen dadweyne aad u fara badan ayaa laga sameeyay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubaland faafaynta warkani waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Abdulmajid Abbas Aden Fantastic boqolal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Wamo halkaas oo maanta lagu ogay salaad roob doona xilli inta badan qaybo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubaland laga soo warinayo inay weli ka taagan tahay abaar saameyn togan iyo tobanba ku yeelatay dadka iyo dunyada qaybaha shacabka iyo culimada diinka ayaa alla weydiistay inuu eebba abaarta daran ka dulqaado deegaanada dowlad goboleedka Jubaland Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah mashaaqda waaweyn ee gobolka ayaa halkaasi ka soo jeediyay ducooyin alle lagu weydiinayo in raxmadda eebba ay ku horto deegaanada abaarta daran ay ka jirto tahay oo qoraxdan oo nimid oo soo istaagnay inaan adoonimadaanada muujino ilaahay aan gacmaha hoos dhigano nabigeenu wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wa sallam ilaahay waa kariim waa xayi adoonkiisu hadduu gacmaha kor u taago ilaahay wuu ka xishoodaa ayagoo maran inuu soo celiyo taasaan ilaahay ku baryaynaa allahumma inna narfacu ilayka yada alfaqri walfaaqa
فلا تردن إلينا صفرا من رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نرفع إليك يد الفقر والفاقة، فلا تردن إلينا صفرا من رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نرفع إليك يد الفقر والفاقة، فلا تردن إلينا صفرا من رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نرفع إليك يد الفقر والفاقة، فلا تردن إلينا صفرا من رحمتك يا أرحم الراحمين. وزيرك وزارة العدالة يوقفت دين جبلان محمد يوسف عمر أبو يوسف ودن كيسا حالي أيا عربا باي مركا أي حالة دن أوكالي جيرتو أي أبارتا لو باهاي يهي إن اللي لو نغضو لله والصلاة والسلام على رسول الله مركو الإله مالسكالي نوصول تقلي سيعانو عفمات غرناس كوني ما نبنان كاس وديت كانو يهي إنان إلهي برينو أبارتا مانتا ودا هان دلك عمنتي gara han deegaanada hadda aan joogno ee dugu badan inaan ilaahay gacma u hoorsano oo ilaahay aan wax weydiisano wixii wacdi ah oo ramadaan uga aadan ilaahay aan ugu anfaca wacdigoodi wax sheegoodi annagana marka waxaan insha Allah u leenahay duceynaa gacmaan kor u taageena ilaahay hanaga aqbalo duceynkii salaadii ilaahay umadan meel bay joogto umada kurbeysan abaar iyo arrimo kale ku kurbeysan ilaahay ka qaado gaar ahaan abaartii iyo hadda ujeedkeenu ahayn ilaahay roob aan ka baryaynaa intaan meeshan ka dalagnay ilaahay wii noo keenay ku dhowga insha allahu tacaala dhammaan qof kasta oo kasoo qeyb qaatay oo umadan ka mid oo meel bay joogaan iyo kuwa adlala joogana waxaa leena ilaahay ka ajirsiiyey inay usoo baxaan walaaladooda oo runtii gaar ahaan baadiyaha iyo miyiga xoolihii dadka ugu dhammaadeen ayagoo guri qabow iyo xogaa ku jira qabow iska haysan ay u danqadaan walaaladooda ilaahay u baryaan waa arrin muhiima ilaahay ka aqbalayeen insha allahu ilaahayna ka ajirsiiyo waxaase leeyahay waxaa muhiima oon inaan saanoo kale markay dhacdo kusoo baxno taladii culimadii iyo wasaaraddii inaad qaadateen shacabka reer Jubaland waa idinka mahadcelinaynaa saanoo kalena aan usoo banaan baxna markii wax jiraan cid kaloo aan weydiisanayna male qof kaloo aan wqofn wax weydiisa ila ilaah wax weydiisanaynaa ama bilaadinka kaalmadiisa way jirtaa waana dadaaleen gaar ahaan culimadu diinka baryahaan waxay wadeen wasaana aad inay dadki caawiyaan meelahan deegaanada waxay wax gaarsiin karaan ayagoo u dhex maraaya ummadda muslimiinta wax la baxayso ayagana waa ugu mahadcelinaa insha allahu tacaala dgmdhow shaqsina aan ilaahay u baran saanoo kalena insha allahu tacaala markii wax dhibaato dhacdana aan isugu dhimaadno aan ilaahay gacmaha hoorsanno ilaahay naga aqbalo insha allahu tacaala ducada ilaahay naga aqbalo. Muddooyinkii lasoo dhaafay abaar daran ayaa markaa ka jirtay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana saameynta ugu badan xilligan abaaraha ka jira Jubbaland ay ku yeelatay dadka reer miyiga ahi, waxaana sidoo kale ku leeday xoolo fara badan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic تلفزيون كالسن كسمايو مدح بينها امام القبلات كقل مذوك احمد عبدي كاريا قرقور ايا شاقي اني الشباب كساريان ديغان ادى اي كسوغيهين اي قل مذوك ففاين توركاني وحاي نوصو دري وريها يغا محمد عبد الله مدح بينها دولة قبلات كقل مذوك احمد عبدي كاريا قرقور ايا شاقي ان مامل كقل مذوك اي عخبت كاي سطو إن مامول دولد نما او غارسيو ديگانة دا اي مامولان الشباب بارسي تال لغا قد بيدوانو وحا او شاگا إن قل مدوك اي غعان تاكو هايسو ديگانو بادن او اي كاگا دوان تاهاي مامولاد كلا اي كجرا دالكا كواس او او شاگا إن اي اسامين دونان غولو ديگان او داد كود اي ايغو سو دورتان سي بولشاد او هلان ندام ايو وح قابد لو موجيو مدحبين قرقور وحا او هادل كيساو انتاسو كسي داراي إن qorshahooda uu yahay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay ka joogaan Galmudug si ay u gaarsiiyaan bulshada nidaam dowladnimo ee Galmudug. Ilaahay fadligiis dowladda Galmudug meel inay wax gaarsiiso ama ay serviskii loo baahnaa gaarsiiso ama la daadajiyo dowladnimada caqabada ka haysato waa dhulka ay muddada dheer argagixisadu ay gacanta ku haysay, iyadana sidii la sheegay rajo fiican baan qabnaa inay gacantooda ka baxdo cadowgaas muddada ku nagaaday. Waxaan haysanaa masaafo dheer iyo dhul ballaaran oo aanay haysan dowlado badan oo dowladda federaalka xubnaha ka ah ay ka mid yihiin oo maanta ay Galmudug si buuxda u maamusho masaafo aad u dheer ah. Inaan taas gaarsiino la daadejiyo si buuxda looga hirgeliyo wax weyn oo aan runtii la wada haysa weeye oo ay tahay inaan maanta
جانس كاس يفترضاس لغا فائديسو لغو ذا فائدية برشادينا انت ير اما انت اي نغا حيستان ارقا حيستادو سلان شاكنينا نروشا اي سرفيس كي دولد نمدو وقارو او ان كحرينو قعانتا عدو قاس منحان كا اي مدودة اي كجرتي كنتي وحي نوتا هاي فرصد لو ذا سوغيي وحي ذات كرير قل مدوك دمان الدقمو دولد دا قل مدوك دقمو إلا تولو أي قطة هاي فرصد دي أما وقتي إلا سوغيي أي قوامدو ذا إيا تردو ذا كهري لهايين أما كدورا لهايين دانها إيا سيرفيسكا إيا مصلحة ذا إليه هنانكا دولد هذا جنتا واحد وذا أكتهين النظام يدولد نمو يهرب مريكا مهر رأيو هدان لهلين سيرفيس كي دولد أي لحيد أما يهلي سي وصل مياشا وغو حسسة بلشدة قارين وغانا كو قارين واح أي تلاكو ليهين عدكو ليهين دورشكو ليهين ودن بين مدحوينها قل مذك أحمد عبد كاري قرقر يا أمري ضمان هي إذا حكومة قل مذك إن سيدك دق أبوها الجلان دي جانا حرتها هي مملكة قل مذك وحن لنا هاي هذه ما كل يا مركلة أنتي وحل الشيء جاي حل دقم أو كم ذا دقمين ك دولة قل مذك إنه دولك قال كعيو إلا إيو روبلي أي مركة أهد هالك الدقمو أو كوشيرتا برنامج كا جي بل جي وحان رجينينا مدكو من قدهد أنه اسكاشانينا قارهان وسارة داريما قده هال الدقمو وقلمو دو كمي ده هدهي تايكوه هورا دقموين كوها يهدهي تايكوه هد آن ميل مرناي يكوه آن ميل مردونو إن لو سمييو أي سنچيري دوين دقما آن قوليه ديانكا أو استشاء يكون بسم الله سجلين. سادرت وزارة أريمه جدوه الله تما ضاء هذا قاضي سهوش هذا قرش عدو إلى هذا هو لكن قاضين يقدر درجين بس على وقف فديا مال كستا أما قاب كستا أو أي ران إن ككال ما إنه نجعم بكسرينا. dowr jeer ayaa madaxweynaha galmudug waxa uu shaaciyay inay bilaabi doonaan howlgallo ka dhanaa ururka al-shabaab hase yeesay taa badalkeeda ay deegaano ay markii hore ku sugnayeen ciidanka dawladda iyo kuwa galmudug ay la wareegeen al-shabaab maxamed abdullah dirxiin kalsin tv muqdisho dawladda dhexe ee dalka kenya ayaa soo saareysa lacagaha loogu talagalay caruurta agoonta ah iyo dadka waayeelada qodobkani waxa eegaya yusuf abubakar واحدة دولة دحي أوقع بلسان بدبادين تبولشادة أيا اسمامو الكنكورو كده فرطي برنامج العقو لغو سينيو دادك ديباتوين كو نغول سيدا وايلادة عرورتا إيا نافضة إلا سدح كون سديد بقول سديتن إيا ساقال قف وكمي ده دادوينها نكورو أيا العقاهن لغو ريجين إيا أكون تيادو ده بنجيه برطمي سنتي هوري أيا هايد مركي هاي دولة دو شاكتاي إن هال دبيع ساقال مليون أو قف أي كفا إديستين taageerada dhaqaale ee labadii biloodba mar la siiyo waayeelada 70 sano jirka iyo wixii ka weyn dhawaan ayaa ahayd markii aqalka sare uu waaxda badbaadinta bulshada ku amray inay diiwaan geliso in ka badan 350 kun oo waayeel dheeraad ah Yusuf Abubakar Ibrahim Television Kalsan Nairobi ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal ka bilaabay xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho kadib amarkii ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed faafaynta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Suudi Haaji Maxamed ciidamada booliska Soomaaliya iyagoo fulinaya amarkii ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee la xiriiray amniga waxay howlgal ka sameeyeen meel ka mid ah magaalada Muqdisho ciidamada booliska qaybta waliyo cadde iyo kuwa jagboontiyada gurgura ayaa howlgalada waxa ay si gaar ah uga fuliyeen degmooyinka Holwadaag, Hodan iyo Waaberi waxa uuna ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga
sidoo kalena lagula dagaalamayay waxyaabaha mankadooriyaa. Saraakiisha booliiska ee howlgalka hoggaaminaysa ayaa sheegay in ujeedka howlgalkooda uu yahay ka hortagidda waxyaabaha mankadooriyaa iyo dadka baraha bulshada isticmaala gaar ahaan aaladda TikTok, kuwaas oo ku soo bandhiga waxyaabaha anshaxumada ah iyaga oo fulinaya amarkii taliyaha ciidanka booliiska Jarnaal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Inta uu howlgalka socday waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee waddooyinka Makaal Mukarama, Wadnaha iyo Sodonka, halkaas oo howlgalka xoogiisa ay ciidamadu ka fuliyeen. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax ka dhacay magaalada Baar Dheere ee gobolka Gado. Warbixintani waxaa inoo soo jeedinaya Maxamed Cabdullaahi. Qaraxa uu geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhex dhacay gudaha xerada ADC ee ku taala degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Qaraxa oo ahaa mine dhulka lagu aaso ayaa xerada uu ka dhex dhacay waxa ay tahay mid ay ku tababaranayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo loo qorsheeyay inay ka howlgalaan gobolka Gedo. Inta la xaqiijiyay qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday laba askari oo mid ka mid a lagu magacaabi jiray Axmed Ibraahim Faarax, kaasi oo saaki u geeriyooday dhaawac culus uu kasoo gaaray qaraxa. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira sida qaraxa miina lagu soo geliyay gudaha xerada ciidamada dowladda ee degmada Baar Dheere. Degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaar ka dhacay weeraro toos ah iyo qaraxyo ay mas-uuliyadooda sheegtaan ururka Al-Shabaab. Taliska nabad sugidda ee NISA ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo, waxaa lagu burburiyey shabakad ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayaga Abshir Cabdullaahi. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal waxay ka sameeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ay ku soo qabteen 12 nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyahayaada sirdoonkeena oo sugidda maamulka Koonfur Galbeed, Maxamuud Maxamed Xasan, ayaa sheegay in ciidankooda ay ku guuleysteen inay burburiyaan shabakad ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi. Waxaan ku soo qabannay 12 ka tirsan Al-Shabaab howlgalkii lagu xaqiijinayay ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaan naga go'an inaan ilaalino shacabka iyo musharaxiinta inta lagu gudi jiro doorashada baarlamaanka, ayuu yiri taliyaha, oo intaasi ku daray in shabakadan ay isku dayeysay inay cabsi gelin ay ka abuuraan Baydhabo ka hor inta aan la soo xirin. Al-Shabaab kama hadlin howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen deegaanada maamulkaasi, balse howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan ay ka dhaceyso doorashada xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed kasoo galaya dowladda Soomaaliya. Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Qodobkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimaalik Axmed. Shil oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay waddada laamiga u dhexeysa tuulooyinka Dalweyn iyo Juriila oo ka tirsan gobolka Bari. Shilka ayaa wuxuu ka yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari, waxaana intii la xaqiijiyay shilkaasi ku geeriyootay 3 gabdhood halka 2 ruux oo kale ay ku dhaawacmeen. Labada gaari isku dhacay ayaa waxay ka kala yimaadeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo magaalada Dahar ee gobolka Sanaag. Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa ciidanka ilaalada waddooyinka Puntland ayaa gaaray goobta uu shilka ka dhacay iyaga oo u gurmaday dadka dhaawaca ah, sidoo kalena goobta ka qaaday miidadka haweenka ku dhintay shilka. Saraakiisha ciidamada ilaalada waddooyinka waxay sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira waxa sababay shilka iyo sidii looga hortagi lahaa shilalka soo laalaabta. Qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanada ku deedsan waddada laamiga ee marta inta u dhexeysa tuulooyinka Dalweyn iyo Juriile oo ka tirsan gobolka Bari ayaa waxay sheegeen inay muujinayaan cabasho ku aadan shilalka gaariga. Deegaano badan oo ku yaala gobolka Bari iyo Nugaal ayaa waxaa dhowr mar ka dhacay shilal gaari oo geystay khasaare nafeedii mid hantideed intaba. Cabdimaalik Axmed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV studiisa magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhawaada warar dheeraada oo na soo gaaray. Gaari gacanlayaasha iyo xamaaliga magaalada Boosaaso ee garab rartada ahi waxay galeen xaalad kale kadib markii deegaanada Puntland laga joojiyay iskana istaagtay lacagaha shilin Soomaaliga, taasi oo saameyn ku yeelatay guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo nolosha bulshada danyarta ah.
xamaaliga magaalada boosaaso waxay muujiyeen qayladaan ku aadan nolosha ay ku jiraan xilligan oo ay xariiftan ugu jiray sidii ay xaaladaha kala duwan ee naftooda ugu xalin lahaayeen nolol maalmeedkooda iyo garabraratada kala duwan ee ka shaqeysa gudaha magaalada boosaaso waxay sheegeen in noloshu ay ku soo adkaatay taas oo saameysay kadib markii lacagihii ay istaageen sidoo kale waxay ku sababiyeen arrintan sicir bararka deegaanada puntland ka jira iyo qiimaha ascaarta iyo nolosha caadiga ah oo kare sare u kac ku yimid taasina ay saameyn ku yeelatay inay kaafin waayaan noloshii ay doonayeen ee u halgamayeen waxaa weeye kaashkii aan iska qaadan jirnay kaashkaas waa nagu filnay reerka mataqaana boqolkaa kuba ku filnay haddeer maadaama wixii door la yidhi dee shan door reerkii kuma filna saa darteed maxaa keenay mataqaana iijeeg inay kaashkii meeshu ka baxay waxaan xamaaliyo waxaan macnaha mataqaana aan wax ku bixinayna ismarkashay walbana kor buu u kacay weliba waxaan ka caawinaynaa mataqaana suuqaasaan joogno koob shaahay meebonsu baa la yidhi intaan ku xamaalina kulley isma bixinayaan dee taasaan kulley ka caawinayna wixii cabashee kulley inta kale igana oran waa suuqa dishay oo mataqaana wixii alla wixii adee diiddaana kusii qaadaysaa ma garda marka saasi waxba jiraan cabashadaasna waa jirta koob shaahay numugyan waxaan rano taa haaf baastay numugyan dadkiina laag ma ogolo suuqlaanna waa iska jirta sina mataqaana maba qaadaynaan ana dee mar haddii shaggaa shaqaysin waxba ku goynayn kartoonka hadda waxa waayo laba kuna lagu qaadooha kartoonka laba kuna lagu qaadooha marka wixii kaleento wax ku gadan latan biyaha eega buntuban tagay iskadhaaf waxa kaleenta biyihii oo buntuban tagay marka dhibkaasaa kulli aan ku qabnaa xamaalka haddaan kaaryoonalayaalnu nahay oo murqumaal haddaanu nahay oon suuqa joogno waxaan ka xamaalanaa khudaartii kaashkii suu u tegay ba lacagtan doolarka ah ayna soo gashay barako ma laha baxabe maalin haddaanu shaqayno maalin shaqa ma helno maadaama ayna alaabta aan soo gelayn waxaan ka cabanaynaa inay ka yareema ayaan nimankan canshuurta qaada inay canshuurta kana yareeyaan ayaan ku cosanaynaa dowladda magaalada boosaaso oo ka mid ah meelaha ugu dhaqaalaha fiican deegaanada puntland islamarkaana ah xuduunta ganacsiga ee puntland tan iyo markii lacagaha shilin soomaaliga la waayay waxay gashay xaalad kale taasi oo saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqii isu socodkii ganacsiga iyo weliba magaalada guud ahaan waxyaabihii la kala iibsanayay waxaa sare u kacay nolosha aasaasiga ah ee hudheelada iyo waxyaabaha la cuno waxyaabaha la adeegsado iyo weliba aasaasiyaadka oo dhan taasina waxay qeyb ka noqotay in meelo badan oo ganacsi ay xirmaan dad badan oo markaasi karabrarato iyo ganacsato ahaana ay noloshooda qawadaan isla markaasna ay meelo kale u cararaan taasina waxaa weli aan waxba ka qaban maamulka puntland maxamed axmed ciise kalsan t v boosaaso waa hagaag daawadayaal halkaad nagala socotaan waa kalsan t v stuudiyiisa magaalada nairobi daawadayaal markana kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka hogaamiyaha afgembiga ee dalka suudaan jeneraal cabdifataax burhaan ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay xukunka ku wareejiyaan hoggaan rayid ah xilliga kala guurka jeneraal cabdifataax burhaan ayaa sheegay inaysan ka qayb qaadan doonin dowlad kasta oo timaada kadib xilliga kala guurka hogaamiyaha afgembiga ee dalka suudaan jeneraal cabdifataax al burhaan ayaa u ballan qaaday dadka reer suudaan iyo beesha caalamka inay ka go'an tahay dhammaystirka ku-meelgaarka ah ee dimuqraadiyadda in doorashooyin lagu qabto waqtigii loogu talagalay iyo sidoo kale inay ogolaan doonaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed inay ku dhacaan si nabadgelyo ah al burhaan ayaa sidoo kale beeniyey in ciidamadu ay mas-uul ka yihiin dhimashada dad dibadbax ay uga soo horjeedaan afgembiga al burhaan ayaa sidoo kale beeniyey in ciidamada ay mas-uul ka yihiin dhimashada dad dibadbax ay uga soo horjeedaan afgembiga ka sameynaya magaalada khartuum iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka suudaan ciidanka suudaan ma dilaan muwaadiniinta waxaa jira guddiyo baaritaan oo soo bandhigaya sida ay wax u dhaceen ayuu yidhi jeneraal burhaan mudaaharaadyo looga soo horjeedo afgembiga ka dhacay dalka suudaan tan iyo 25-kii bishii oktoobar ee sanadkan oo ay ciidamada talada la wareegeen ayaa waxa ay la kulmeen dadkii dibadbaxyada sameynayay howlgallo ay ciidamada ugu hortegayeen oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah ugu yaraan 14 qof oo mudaaharaadayaal ah ayaa la dilay waxaana ku dhaawacmay ilaa 300 oo qof sida ay sheegeen golaha dhexe ee madaxa bannaan ee dhaqaatiirta dalka suudaan ciidamada ammaanka ee dalka suudaan ayaa shalay sunta dadka ka ilmaysiisa ku riday dhowr isu soo bax oo looga soo horjeeday afgembiga iyadoo dibadbaxyadu ay ka dhaceen dhowr magaalo waxaana jira olola shaqo joojin ah oo ay kaga soo horjeedaan la wareegitaanka milatariga ee awoodda dalka suudaan
dhinaca kale ciidamada militariga ee dalka Suudaan ayaa hore u sii daayay 4 qof oo rayid ah oo ka tirsan dowladda balse weli waxa xiran saraakiil muhiim ah oo ka tirsan dowladdi hore ee la afgambiyay daawadayaal halka aad warkaasi kala socotaan waa studiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi daawadayaal markana ku soo dhawaada xubintii xiisaha gaarka ah lehed ee kalamaan Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan war kalamaan waxa la yiri iyagu baa shil waan noqon xabada lees ku shabiyay waa qowda maqashii macnu waxa uu qabane eri soo arorayo biyaha waa uu aan qabay habiyo sida doorka tahay waa ku dhirsaday kala maana karburada ku nacay isku kaahiyay muqdishay mareeg iyo habiyo miiska xara dheere irka wa macraabeen hadaw caafimaad qabay abdullahi ya goora ka dhigay gabi goos goose ahmed dheere waa gees fado waa gedo kale ka boosana kale xalay ma dhihin gelma waayuhuye doorashada waxa daahi ha dood abuur kale daaymin oo ka bixiyo danteed garatay mooyaane ruux wajiga doobtay dadkan waa xukumaya idii xidaydii oo midigtaydu waa laba matanode midiwa martida sora iyo matadadise midina wa min diya xira iyo muriyati baqi arwaaq loo waxaad ka tagtay daartuba marbay malab dhasha muqsata dabaq waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaali iska soo mar waa ku mabax marinka doontay wal abdullahi waxaad ka tagtay laa istaab waan qadsan ku sii daray masalooyin talantaan liyaan maan dowleeyahay miisaanna ima saari karan nin maleeya ma maqanahay ma jooga ma mirka ay manegayahay ya dheegi jiraaniin maal maha qalooca haddii ay ka maroraan waa muraayad waayuhu caashaqu kamuude maanya gu'eed ma maagde macriifada madaxa la saartaye aan maqli jiri arii cabdalo maanta waxay mare malciiska madaxa la duubtaye warwar ma haysiine kala maane shaqaalidin ayaa dad shaqaysanaysiin cabdikuusamaan badda la casaynaya war shaqooyinka ugu shidan ee dhaqaalaha badan laga helo ayaan idiin sheegayahay kala doorta kow daahiye election laba malciis candidate saddex jago luker afar suldaan nominator shan isku dir writer leh laalus bayer todoba nahli designer tideed qabyaalab driver dagaal qarax maker toban kalageyn editor kow iyo toban band reporter laba iyo toban mashruuc taker saddex iyo toban tuhun believer afar iyo toban somali attacker shan iyo toban colaad combiner lix iyo toban bulsho divider todoba iyo toban bob collector tideed iyo toban dacaayad deliver dagaal iyo toban danyar killer labaatan wanaag refuser kow iyo labaatan qaran crasher laba iyo labaatan xasarad blower saddex iyo labaatan ganacsi collapser iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan warwarabo utaag baad ka tagtay war waxaa kaloo dhan aniga waxaa igala daran danyar killer alla dalka ku badana ari hadda anigu waxaan la yaaba qarax maker lacagto hela intoo ku cuni doona ani mago waxaan la yaabi suldaano monitorku waa la dhahayo ayaantaa waa nugu badan yihiin ugaas aan isku subee ariga mid kale leeyahay qabyaala driver mana nasta waa nugu badan yahay war dad badan oo la boobiyay arigi kowde boob konoktorka baryaawu shaqadiisa wadada ee jaqa ku banaaba war anigu waxaan la yaabay nacli designer ben reporter iyo isku dir writer weliba waayahan shaqadoodu aad bay u socotaa commenti kastana waa lagu arkaa ar halka laalush bayer la leeyahay lambarkiisa la leeyahay wax badan la qaban karaa haa marka laalush taakiraad noqonay miya war miyaadan maqal adigu baa qof nool baa tahay kharash maxaa dhaama war walaalow geegisan sheegdan ninka shaar garaytan madayo adiguna bariga geega waa dhihi jirtaa naga shibda awoo laagtii lafka ka hilmaamin warra kala maanow bentiya dulmigu dalkan waa ku bateene doorashadii dadbaneed doodeeda balkeena goor ma dabarka laga furay haasta duub waan i dooro ayinka dambooydiyana nabixiyo
نبيحي نغا بيحي الله هايو دور الشاد بدوي نغا بيحي ورتان هيس ما جوكت دور الشاد وحا ليري مدحدا مامول غوبليديه يا مدحدا دولته دخبا داعاد كما اها مدحتويد ما يانتان waxay ololayney saaba leeyri gudoomiyi gudiga deerashooyin gaciro in xilka ka xayoobiso mudaxleedkiisi miya dhamaaday ma mooshin baa laga keenay hata baali gaaba qowseen ururale leeyina waa fashil may maleeyri doorashada bulma bilaawanne sidii laga raw ma laga way war nabad iyo nolol ayada lagu haystay waqtigaagu waa dhamaaday ma gudigii doorashooyinka waqtigii ka dhamaaday dhahayn arriyadaha gudoomiyaha gudiga doorashada qoliyaha eeday haya waxay dhahayn lacag badan aan la iska daba wareejiyay war tigree xiriir leh hamaydeen warwarka waa ku soo dhaxbay odiine maanta waa ashiraa la yiri raisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gudiga doorashooyinka iyo sultaankii beesha lixaad sultan james swan doorashada sidii loo dadan jirayeen ka wada hadalay dadka u sheegeen laakiin hantu waxay sheegaysaa in laga wada hadlay ololaha gudoomiyaha gudiga doorashooyinka la rabo in xilka looga qaado inaan la aqbalin warwar ma yeesine yusuf garaad wuxuu yiri doorashada soomaaliya waxay soconaysaa laba sano si aan idinku wadaayo soo qaada qalinii waraaq labada aqal ee baarlamaanka isugeyn xubnahoodu waa 329 mudanihii uu horeeyay waxa kismaayo lagu doortay qamiis 29 julaay 2022 waxaa maanta laga joogaa 101 maalmood muddadaas waxaa lagu doortay isugeyn 54 mudane waxaa harsan 275 hor leh haddii sida gaabiska ay ku socoto doorashada waxba laga bedelin in la dhameystiro xubnaha labada aqal waxay qaadanaysaa 514 maalmood isugeyn waxay doorashada soconaysa 615 maalmood waxay noo dhigantaa 20 bilood malamaado waqtiga soo laweysatay dheera dheera muddaduye daanta diimay leeray dareer duuga dadka dilay warwarkaaga dhex gelinine yuusuf garaad wuxuu sii raaciyay iyay sidaan tan ugu jirtaa ula kacmiya ummada loo qiyaamaya mise waa mas'uuliyad darro iyo farsamo xumo dhanka madaxda ay gacanta doorashada ugu jirtaa dhulaan ee lahayn baan dhaankii u raraya miyay maraysa arriyadaha sameeyay cabdullana waxa uu yiri oo nin qil daaya yaa qanciima waxuu qaabaa see loo qabsaa nin qil daaya yaa qanciima waxuu qaabaa see loo qabsaa cabdullah waxa kaloo la yiri khasaara waa qabataa ninkii khamaar dheelo warnimada war ma haysaane arrintu saalo u noqon karta xaalka soomaalida fool xumadu isumeeshu marayo ayaa galmudu ka dhacday nin maxamuud qodob la yiraa hadda wuxuu ii sheegay in maanta shiruu furmay caamada galmudug caamaduna waxay ka shirayaan oo ka tashanayaan tiray culummada galmudug weerarka ku soo u wacdi lahaayeen waxayna rabaan inay dhahaan culummay wax badanna wacdi jirteen waxaad noo sheegi jirteen iyo waxaad samaynaysaan ina isma laha jooga oo ilaahay ka cabsada waana ognahay cilmi inaad leedihiin oo waa nooga digi jirteen waxaad hadda falaysaane hadda annaga idinkaga digaynay ka jooga geeli ololol rori ahahe horta axmedow warkaa aad sheegta waa arrin uguba waayahana sida wax u socdeen inay mahaas roogsan doonto waa u muuqatay muga aniga waxay ila tahay culumma caama wacdiihe waa cudur waan aciil yaa ceeb culumma caamo wacdiihe waa cudur waan aciil yaa ceeb warwar ma haysiina gudoomiyaha gobolka banaadir cumar fiinash wuxuu yidhi 30 sano dad dhul islaameed boobaayey haddii aad ka dhigmaagto qaylo badanaa ka imaanaysa waayahana barbagaanka iyo dulmiga la wareejinayo waxaa wada dad aan ka caymineyno dhulkii ummadda ka dhexeeyey aryaada meelaad madaxeeda taha majaheera layskama dhigaa la yiriye gudoomiyuhu haddau dhulka ummadda ka dhexeeya caymaha ayo xaal looga raaracaa cabdullow meel ka maqnaa waa ldhaha ma ka muuqo warwar ma haysiina ra-iisul wasaarihii dalka ciraaq war ma soomaaliland bu ka degay kama degine ee waa kormari musharaxaan wataa ma u yidhi lacagta doorashada ma u dhiibaa warwarka waa la waalasteen weligiine daroonis baa lagu weeraray laguna dhaawacay war daroonigiisii muqdisho lagu qabtay iyo nooca lagu weeraray ra-iisul wasaaraha ciraaq way isleeyihiin baa la yidhi war cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu ka cabsanayaa baa la yidhi in daroonadii maalmo ka hor muqdisho la keenay lagu weeraro wuxuuna yidhi maadaama ra-iisul wasaaraha ciraaq uu ka badbaaday isku daydii loo adeegsaday daroon qarax loogu soo xiray waxaan dalbanayaa in si madax bannaan loo xaqiijiyo waxa ay tahay daroonka la sheegay in xamar lagu qabtay cibaago cabdiraxmaan waa dhiban yahay waan dhiifan yahay war beryaawo musharahiinta weli leeray dagaal hoosada ka dhehe biyo hoostii hoos ka aragayna war saxaafadeed aysan ku heshiin ayaa la faafiyey yaa la yidhi markaysa reebaa socdee hala
yaabina quarter final ma ama semi final way war waxaan maqlay musharaxiin u dheelmanaya fahd yasiin wali ma ilku leeyahay war aan al nibal tuba ku gohanaado loo fiijiyo waleri meli baa soo galay loo ma joogsaday miya tirmarayo war yaa waq waqdo heesteen aan u dheelin war yaa meli wax soo galay loo ma joogese wala kala leexiya lili aan heesas way afka subso alosha wax ku raa war yaa waladii naftirka ha ku dheelin baa ku dheesay inku ku dheelo de sidii maday been he warun warun war ma haysiin maanta aad isaba caasimada Ethiopia kuuleel banjiran ka galan galatay waxay u eegtahay baan leeyiri Kabul maalinti maraykay ku guureen war ma miisaski ba chaas ku ciyaareen kurasmankii ma isku tumeen ma miiskii kala la fuuleen maalinki Ethiopia la bedelay war aad ayaa degdegta warna ma suqtaane aad sawa waxa leeyiri diblomaasiyintii caalamka gaar ahaan reer galbeedku way ka baxayaana leeyiri qulqulkooda ana socda diyaaradda hayga reebinayna marayaan wada hadalkii maraykanka wadeena labada dhinacba waa ka socolayaa leeyiri war gurbadkii Soomaaliin dirti wili ma deernle war ma Soomaali ba taariikhii tumisa baa leeyiri madaw war ila hadda madaxweyne farmaajo big brother dhibaatada haysata wax kama lihin miya war madaxweyne farmaajo arimaha gudaha ee Ethiopia dhadhaal bukayay sida qilaalkii carabta uu dhadhaaska uga ahaa war wasiirki arimaha dibadda caawad ayaa xilkiisii wuxuu ku waayay dagaalka Ethiopia gudaheeda ka hadli mayno war caawad bariga waxa laga rabay inuu tigray argixisa ku sheegay inuu yiraahdo Ethiopia arimaha gudaha xalisato qaladaad yahay war aan tigrayoon yahay amhaari oromo mashal jeeli iidinkii yoonay hubki irasaasi jeeytana gobolka aryaadnaha idin koolis wareeran anigu Ethiopia waxaan dhihi lahay horta goodkaagi gardaroy tiyama kugu soo galeen abdullahi barigi Soomaali Soomaali yahay gardaroy goodkaagi ma lagu soo galaan maqli jiray arya warkaan hayga dhex galina horta goodkaagi gardaroy tiyama kugu soo galeen horta goodkaagi gardaroy tiyama kugu soo galeen horta goodkaagi gardaroy tiyama kugu soo galeen horta goodkaagi gardaroy waagaag daawadayaal intaasii waxa ay noogu dhann war wixii dalka iyo dibadda ay naga soo gaaray oo idin kaga imaanayay studiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi warkana waxa soo jeedinaya anigoo ah Awes Maxamed Nuur Awes Fodi daawadayaal aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashada Kalsan TV cidii uu seega warkayna waxa ay kala socon karaan baraha bulshada sida Facebook Twitter iyo YouTube ka iyo sidoo kale website-keena kalsantv.com tarintaar markala dib u kulmi doono waa bahda Kalsan TV studio ah magaalada Nairobi oo idin ku dhaafay intaas iyo nabadgelyo.